xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Bangladesh ayaa laga ceyriyey jaamacad ay dhiganaysay kadib markii ay kireysatay 8 qof oo imtixaanka u gala. Sida ay sheegeen saraakiisha jaamacaddaasi ay dhiganaysay 8 qof ayay u kireysatay in midkiiba uu hal maado u galo. Tamaana Nasruat oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga talada haye ee Awani League ayaa isu diiwaangelisay inay sameeyo shahaadada koowaad ee jaamacadda degree ah. Kiiskani ayaa soo ifbaxay kadib markii sabtidii wariyaal ka socda telefishinka ay kula kulmeen mid ka mid ah dadka loo kireystay imtixaanka oo markaasi ku sugnayd goobta imtixaanka. Telefishinka sida gaarka loo leeyahay ee Nagri TV ayaa ku waramay in ilaa imika la qabtay 13 imtixaan balse midkoodna aanay ka qayb galin xildhibaan Nusraat. Ficilka Mrs. Nusraat ayaa waxaa shaaciyay hormuud ku-xigeenka jaamacadda Open Prof. Professor Manam ayaa sheegay in wargeyska Daily Sun in ay magaceeda ka saareen imika diiwaanka jaamacadda, waxuna intaasi ku daray looma ogolaan doono inay mar dambe imtixaan u fadhiisato jaamacadda. Professor Manam ayaa sheegay in guddi jaamacadda ka tirsan ay arrintani darsaa, isla markaasina ay eegayaan tallaabo sharci looga qabanayo xildhibaan Nusraat. Shaqsiyaadka u galay imtixaanka amabase maamulka jaamacadda, Miss Nusraat ayaa xaaskii uu ka geeriyooday Lokman Hussein oo ahaa duqi magaalada Dhaka, kaasi oo sanadkii 2011 lagu diray weerar dhacay. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud, Warka Star TV.